عليكم وصاحبتينا باقول بوي نيكي أرجي اسم مجال المقدسة قبصي أرجي على ذي علماء هذه وعقوسه إن هاي إذا دامي بيزا أن دافي بيزا أن دافي and دي بعشرين أيا لقوس مني ما ما عيد ما دام رجال جو discount ولا أيا راس من يا بشوين سو مالي باقول بوي كابتن ميجي شاب هذا اللي asaad soo dhawaada aan wax ku soo dhaadmi nasiib u yeeshay inaan soo qayb galo marka aan jeerada aan Ethiopia satay amad number macnaa reer Ethiopia way fahmay satay amad number aad aan doho baashan horta aad kadib ka soo doona insha Allah adoo la ila baala adu macaan daafida visa sidoo kale ii dhadhami yaa la ila imma horta marka aad dhamis kadib lacag laga qaada xataa absolutely waan soo dhaweyn adoo la ila waxyaaba ajeebka ah ay sameeyaan waxa kamid ah in gurigaaga hadda adigoo jooga inaad soo wacaysid telefoon cabitaankii waa iyo laa sabto cabitaanka cabitaan culays ma lagu talagalin aad weyn sabto daafid iyo asa cabitaanka loo talagalay daafid waxa uu dalbada laakiin baqli boy daafid waxa uu dalbada horta qofki bartaa waxaad mudan nagootin uu ku dhex jiro marka arko daafid alxamdulillaah ayaan dalbaday waa ka dhacbaa waxaan ka baqan adiga waxaan u jeedo dhamaay adiga waa la soconaya darta leefa ku daawanaa darta insha Allah duleera baashan iyo aqoon badan umeelay bay kuma sheegay wallahi wallahi umeelay caawa adaa afur ka dhigan way baaga nasiib badan tahay aniga biisada aabaha biisada aabaha biisada aba biisada amban Nelson Mandela aba Afrika maqla afa biisada ma yeeyeen taa abi biisada war ku adeya marka saaxiib qaali ayaan kan jooga oo runtii bulshada saameyn ku leh caawa dadkii uga saameyn badnaa ayaa meeshan isku keenay xaalad sii socda hay idaacad wareeg ka waran caawa waa yaabanaad caawadna haye meeshan mareykanka miyaa ama soomaali waa ibadami maqaayad casri ah xamar ku taalmo ha caawada koobla igu horeysa baan haye adeegaan waligaa soomaali aan daafi waa maqli jarle ana haye ka magacis visa ko indhaha aad balbadal mooybo waxaan magaalada ku arkay baan waayga ko batay kama daafi wa daafi Ethiopia lag taala islaam ma sha xamar bataala islaam caawa waa cunuusa ma sha Allah wuu biicana oo hurbe hadaan basaa ku dhalgab ana ya saana ku dhalgsanaad caawa waxaan dhan inaa ka dhaxbaxda la raa ma haafka anaa ka tuuraade haye ku faataad waayga kana ma lagu tagay marka asxaabtu waa u jeedaan maqaayad oo maqaayad casri ah ee hayda dhami waxay ku taalaa magaalada Muqdisho adigoo gurigaaga jooga dalba kartaa run ahaantii walaal marka soo galay meesha waxa ku qoran ida dhami horta baasha meeda dadka ma fahansana sax eeno waxay u roon tahay ee naaga walaaca ah ya u kale u kale ana warbada ku baasiya warana daab itir walaac u roon tahay ana laftirka caloosha laga hayaa mudante sa walaac ahaan la cunow sabta walaac roota laga ugu saaxibta de walaacta uu khad way ka hiray wala gaarsiha wala gaarsiha muqaal ahaan ay u isticmaalaan waayay shacabka maxaa leeyahay shacabka meeshan kusoo dhawaada meeshan waa meel caalami ah boorka ka dalbanaysa markay sidoo inta ku wada yaala wax dhawaa yaalan kaarta dalbanay kana dhig kartaa waxa dalbato waa ima waa ku qoran yahay qayswa isag bal biiso kala hadii aad dalbato waxa jirta mid $7 ah mid $9 ah mid $12 ah sax sidoo kale inta daafid way kala badanta mid $10 mid $13 waaye wax walba oo aad u baahnay dalkaana ka dalbaneysa waa ku sawiriyeen ba qiimaha ma ay kugu yaalan marka maqaayada ida dhami waxay sameeyneysaa discount aad u wanaagsan ida lagu tala galay ha macaamiisha maalmaha ciida ayaa cabitaana ku yaalo akwa arkeysa waa
goorma ugu dambeysa cabitaankaas goorma fiisa intuu yaala maho intuu yaala bismillaah no habeen kasta maanta aan khayla ku waa imaan karta wallahi horta anarta idhaha ka yaabanaa marka dhammaan asxaabta maqaayadda inda dami ayaa caawa ka aan qurayna oo ujeedaan usuul dhabaada maqaayadda qiimo furan iyo gacmo furan maqaayadda inda dami daafi an biiza waxay kuu samaynaysaa free delivery oo gurigaada lagugu keenayo waxaadna soo wixi kartaa lambarkaa ama imaaw taleex fatxi gadaasheeda dabarkeeda dambo maqaayaddan inda dami biza an daafi waxay ku leedahay ka faa'iideyso sadar qaaliga la soo xiriir lambarada shaashada kaana wallahi ana horta u duceeyo caawo haye maqaayadan furay wada fiican sameeyeen waxa way waxaysan dadka soomaaliyeed weligood cunin ama shan u sameeyo waxa ay gar fahmaysa caawo duceedada magaalka lagu mara ee mootooyinkan meesha yaallo waxaa loogu talagalay inay kugu keenaan meel alaala meesha rabto adeegyada ee bixisa maqaayada caalamiga ah ee inda dami ayaa dhaha maqaayada waa maqaayad casriya oo ka duwan maqaayadaha magaalada ku yaallo marka waxay soo bandhigaysaa adeegyo kala duwan oo markaasi dhadhankooda aad u sareeyo marka waa kuwana mootooyinkan si degdeg ayaa waxaa lagugu keenayaa meel alaala meesha u baahato ayaa lagugu keenayaa marka ee waana fari adeegyada noocyada kala duwan ee raashinka muqdisho meel walbo aa ka joogto ama keesine joog ama madiina joog ama banaadir joog ama booneer joog meel walbo aad joogto fadhiga ayaan uu keenayaa haddii aa xaafad degantaa waa u imaan kartaa dhammaan macaamiisha waxaan leeyahay ciida dhammi soo fiiriya kusoo dhawaada maqaayadda ciida dhammi waa maqaayad macquul ah oo hadda adigu waxaa ka mid tahay macaamiisha maqaayadda waxyaabaha laga helo maxaa ka mid waxyaalaha laga helo ugu macquulsan biidsaha kowka ah biidsaheeda markaa cunto waa dareemaysaa inaan wax cuntay biidsaha waa kaalinta koowaad ayay kaga jirtaa ciida dhami isaan isleeyaha magaalada muqdisho marinta kale maqaayaddan waxaad leelahay waxay leedahay damaanad qaad cuntada marka lagu keeno maxaa damaanad yeelan maqaayaddan haddii gurigaaga lagu keeno adeega oo ku anfici waayo waxaa soo waxaysaa lambarka maqaayadda waxaa si daqsile laguu bedelayaa wixii markaas aad dalbatay oo ku anfici waaye mar walbana waa lagu xushmeynayaa waa lagu qadarinayaa wixii kugu halaabana adiga dusha kaama saarno hal doran lagama macnaha wixii oo ay anfici waayo lacag lagama roomiya wixii adigu anfici waayo dushaada maaha maqaayadda ayay saaran tahay maqaayadda ina dhamay maqaayad inaba caadi maaha waa maqaayad u helan dadkeeda iyo bulshada inay qanciso alla macaan badanaa cuntadee shirkadda Riham International Company waxaa idin keentay cabitaano tayadooda aad u sareeyo Riham Apple, Riham Mango, Lavita Pineapple, Skyview Orange iyo Energy Drink. Cabitaanada Riham International Company ka doono jumla iyo tafaariiq xaruntooda Bakaro iyo goob kasta oo ganacsi ah. Cabitaan dhadhan leh u doono Riham International Company ama kala xiriir wixii faahfaahin ah telefoon nambarada shaashada idinkaga muuqda.